sool saaka guud ahaan bulshada ku dhaqani waxay u dareereen qaadashada kaarka cod bixinta waxaanay ku bilaabantay kaar qaadashadu nabadgelyo kadib booqashada bulshada gudaha magaalada laascaanood waftiga murashax dr ciro ku boorinayeen sidii ay kaadharkooda u qaadan lahaayeen waxa waftigu u koloyeestay magaalada xudun oo 38 kiilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan laascaanood xudun haatan horteed siyaasadda asxaabta somaliland laabta hal dabala uguma sii daynin xisbiga isbeddel doonka dalka ee wadani iyo xisbiga hore loo jirabay ee 100 maalmood u hadhsan yihiin kulmiye xudun ayay saaka u soo wada kolayeysteen magaalada xudunna toobiyaha isbeddel doonka reer sool hore u qaadeen baro ayay saaka dheerayd wufuudda labada xisbi waxaa xudun ku soo horreeyey xisbiga kulmiye oo ay gelbinayaan koloyo gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qaranka ah waxaanay ku hakadeen xarunta dowladda hoose ee magaalada xudun halka xisbiga wadani reer xudun wadajir dad iyo gaadiid dibadda ugu soo baxeen sida dul iyo daafba idin muuqata duleedka magaalada xudun ayaa soo dhaweynta waftigu ka bilaabantay halkaasoo murashaxaya waftigu dadweynaha salaan ugu soo degeen intaasi kadib waftigu waxay gaadheen gudaha xudun dadweynuhu iskood meheradaha ganacsi iyo guryahoodaba waxay ugu soo faaruqiyeen soo dhaweynta waftiga jawiga magaalada xudun iyo dareenka soo dhaweynta simxaddu samada ayay ku shareernayd halkudhegyo ka makhraati kacayay heerka dareenka dadweynaha isbeddeldoonka ah ee reer xudun ayay dadku wada jir yar iyo weyn ugu qowlayeen gobolka sool gobol lagu kala calaf qaaday xudun magaalo aan cidi xisbiga wadani ku laba ahayn waa fariimaha maxsuulka taageerada gobolweynaha sool ee xisbiyadu ku baratamayeen fariinta wacyigelinta ee kaarqaadashada ay isugu biyo shubanayeen labada xisbi ee wadani iyo kulmiye isugu awood sheegashada sool iyo ku go'ansaraynta wadani waxaa barbar socotay sida labada wafdi ugu kala dhow yihiin quluubta shacabka taasi oo ay tusaale u ahaayeen wafdiga xisbiga talada haya ee kulmiye iyo kolayada ciidanka ee ammaankooda sugayay xudun kaadiidka ayay ku dhex mareen halka wafdiga xisbulmucaaradka wadani dareen wadaagta ay shacabka leeyihiin sas iyo baqali'i darafka dacal dadweynaha la lugeeyeen waxaana labada wafdi u kala muuqdeen xisbi horqabataynaya shacab ka jeestay waa kulmiye iyo xisbi calmashada isbeddeldoonku u cimaamaday waa wadaniye oo hoggaanka u haya shacabka haatan ka jeestay godkii hore loo jirabay tamashliya damaashaadka reer xudun ku qaabileen xisbiga wadani oo sidaasi ahaa kadib waxaa xarunta xudun ee wadani wafdigu kala hadleen bulshadaasi ka hor kelmadaha wafdiga waxaa mowqifkooda taageero halkaasi ka caddeeyey gadhwadeennada iyo waxgaradka magaalada xudun waxaanu nacnay beentii kulmiyo waanu nacnay ma doonayno dadka waxaanu leenahay ha loo codeeyo xisbiga cusub ee isbeddel doonka ee nadiifta ee aan dhibaatada iyo broblamka aan ku faanayn aan dhiigga daadinayn ee sida muuse biix ugu faanayo mujaahid baan ahay warma qof islaamaa lagu jaadaa yaa odhan kara waa lagu jaadaa mujaahid maaha waa beenti wey ma rabno anagu ninkaa mujaahidka sheeganaya ma doonayno waxaanu rabnaa ninka isbeddelka doonaya cabdiraxmaan cir aanu doonaynaa inuu madaxweyne noo noqdo dadka reer soomaalilandna waxaanu leenahay madaxweynaha waa inaad ugu ridaan codka cabdiraxmaan ciro waa inaad ugu ridaan waayo waa nin waddanka ku soo celin karaya isbeddel iyo horumar aad baan u salaamayaa aad iyo aad baan u salaamayaa bismillaahi raxmaan raxiim waanu soo dhowaynaynaa xisbiga wadani aad iyo aad baan u hambalyeelaynaa waxa weeye mar haddii ay doorasho jirto waa la xaaraanin cid la duro waxsaanu leenahay waxaanu leenahay oo aanu kaga baydhi xukuumaddii jirtay waxaanu kaga baydhnay runlaan xisbigan waanu u hambalyeynaynaa waanuna taageeraynaa diyaar baanu onahay iyagana waxaanu ka doonaynaa abaalka iyaga inaynu maryaan
أو شيء هذا سيدان ولا قمني أفيانك بلا حطم بانا أساسي حطم نوانا إنك يقولك هو الرئيس تاجي محمود عطية اللي هذا بانا وأن كسر لويننا مدن ملح ويني ملح ويني مستقبلك بين أفر سنوات بأن كل ميلا هين صاقل هتشبين هدئن وأن صار ذاتي ما أنت أنا حبض يا بالك تون الرئيس وما لنا وبان وطوا ولا شيء وألي يا حبر يا أبتي يا نابتي وأن كسر لويننا تجمل أنت على أجي وحا أي أهل لنت هاي حسبي إسبدال دون كاه وضني هنا عوفتي حسبي وضني مرشح أي مسؤولين تسافر ككو هيرين يسي وحي بلشدة حضون أعدين إلا قاري حلي جيسو مال لان لو ذلي هاي وذا تير لوردت بلها تاسين أي كو بشاريستان إسبدال سن وحي دد حسبية كلا سمايان إلا يكالر كوروريان ددك oo ku jajabiyaan kaalarkani waa kuwa xildhibaanada ku dooran lahaydeen waa kuwa golaha deegaanka ku dooran lahaydeen waa kuwa madaxweynaha ku soo saari lahaydeen madaxweynaha la xisaabtantaan markaad codkaaga u dhiibto oo siiso ilaahay xitaan waad kaash ka tayn kartaa hadii waxaad ku ballanteen ka baxo waxaan ilaahay ka rajaynaynaa cabdiraxmaan aanu ku naqaan nin ilaahay yaqaan inuu yahay nin aan been aqoon inuu yahay nin run idin kula dhaqmayay inuu yahay beentii faraha badnayd ee sannadaha badan laydii sheegayay insha allahu tacaala waa dhammaanaysaa ummadda reer somaliland dowlad midaysa walaalaysa isu keenta wax u qabata xoolaha dadka shacabka laga ururiyay ama lagu deeqay u haysa aan ka cunin oo nin jeebkii ku dhicine wax ugu qabata baan rajaynaynaa ilaahay waxaynu leenahay ilaahu noo door cabdiraxmaan waxaanu ku naqaan run waxaanu ku naqaan alla yaqaan waxaanu isagana leenahay waa kuu dhiibayaa ilaahaye ummadda u xaqsoor meel kastay joogtaba waxaynu u baahan nahay inaan qofna seegin fursadda inuu qaato kaarkiisa codbixinta waanu ka xunnahay iyadoo maanta la bilaabayay bixinta kaadharka in xarumihii kaadhka lagu bixinayay qaarkood wufuud xisaab kale lagu soo dhaweeyo dadkii kaadhka qaadan lahaa loo diido taa waxaan u dayaynaa komishinka wuxuu ka qabtaanu eegaynaa waxaanu shacabiga leenahay dulqaata xisbiga sumadiisu waxa weeye inuu sameeyo qaran aynu wada leenahay oo aan beel quri lahayn oo aan deegaan quri lahayn oo aan qof quri lahayn waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shacabiga u sinaano ka tukarac jooga iyo ka xudun jooga iyo ka taliix jooga iyo ka hargeysa jooga iyo ka burco jooga waxaanu doonaynaa si siman inay uga qayb qaataan dalka awoodihiisa xilalka qaranku waa idiin wada furan yihiin cabdirasaaq teera wararka gobolka.